kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka dhaqanka iyo suugaanta oo toddobaad kasta ka daawataan True Cable TV. barnaamijka waxaa idiin soo saartay aniga Sagal Maxamed Fuxaali. daawadayaal toddobaadkan barnaamijka waxaan idinku soo tabinaynaa xarunta hidaha iyo dhaqanka. sidoo kale daawadayaal barnaamijka habeenkan caawa waxa igu martiya hal abuur Khadar Cawil oo loo yaqaan Khadar Black. marka hore aan kugu soo dhaweynaa barnaamijka True Cable TV. waan dhowhay walaal Sagal. ugu horreyn Khadar intaan gadagelin su'aalaha barnaamijka bal aniga daawadayaasha waxaad nala wadaagtay kale intooda badan way ku yaqaanaa bal waxaad nala wadaagtaa taariikhdaada kooban. Sagalay de su'aal igu soo noqotay. waxaan ku dhashay Buurama magaalada Layla 1993 waxaan ku koray oo ku weynaaday Hargeysa waxaan ku bartay dugsigayga hoose dhexe waxaan ka baxay Sheekh Cali Ibraahim. dugsigayga sare waxaan ku qaatay iskuul loo oran jiray 17 May oo ka Khadar Cawil Sagalay. Khadar mark intee xilmad ogaatay ama istareentay inaad wax orin kartid oo abwaan noqotay. suugaanta trinteeda waxaan bilaabay anigoo dugsiga hoose dhexe ku jira standard 6 meelahaas ayaa waxaan ka gabi jiray daaduurka safka iskuulkii biyo dhacay dugsigayga hoose dhexe oo ardayda gabay waxbarashada ku gubaabinaya tirin jiray. marka anigoo yar ayay baashu ila soo bilaabantay imika wali way la socotaa sidoo bay la socotaa aad iyo aad ma sadii kugu horeysay ama gabaygii kugu horeeyay ma xasuustaa Khadar? kullay wax badan kama xasuustay waxyaabihii ugu horeeyeen tiriyay tan islaamiga ka sheegay waxaan garanayaa caashaqan sareeyay ragga lagu saliday moogtahay sabaan hore safku boodhar ku jiray safetiisu qaaday ugu saaqay gabadh yahay san cadaalad dooqa haweenkaana socdo suluuqooyin ka kacay suurada lahayd iyo sawirkaaga oo qura wax kama sukeeyaan naftaydan Soomaaliya sabaha ku wada sibay kugu filan tahay sawiradaha habeenkii markaan taga sariirtana wuxuu bay sanqalayay masqafka guriga saliigad ka hadasha masaliigad ka hadasha aad iyo aad marka bishii aad xasuustay ma xasuustaa aad tirisay ma sada sameysay waqtiga ahayd wallahi de waqti hore ahayd walaalo waqti aan aniguna dugsiga hoose dhexe ku jiro aadna u sii yaraa ma garanaysa taariikhdeeda ma xasuusan karo. waa tahay Khadarow maasooyinkaagu way badan yihiin bulshaduna xoog ay ugu xidhan yihiin bal waxaad naga wadaagtaa maasada la yiraahdo ama gabayga Dayax Madoobaad gabayga iyo xilliga tirsay. Sagalay gabaygan Dayax Madoobaad waxaan tiriyay sanadkan walibana bishan aynu ku jirno dhaxdeedii الله يرحمه وحلنتي إبراهيم إسماعيل صوران ومجتمع صوماليات يدد كرير سوماليلاند با نقالي كو ahaa aniguna aqoon qofeed oo gaar ah aan u lahaa waqti meelaha 2016 iyo 17 koox faneed oo Hargeysa aanu ka sameynay aniga ninka abwaan dhooba leeyahay dhalinyar wuxuu ka mid ahaa macallimiintii waqtiga noo timid kooxda nagala shaqaysay ee na dhiiri gelisay ee taladana siinaysay geeridiisu aad bay ii taabatay aniga qof ahaan ma ogtahay si aan dadka ula wadaago dareenkayga sooran dhimashadiisa ayaan gabaygan ku tiriyay dadku isku ma jiraan hadii saaxiibkiisii jawaana waa ka duwan yahay dadka kale oo arkayseen qeeradii ka muuqatay marka wuxuu yiri gabaygan Sagalay wasaajile ninkii lagu yaqaan hadal maadaysa mustamacu ninkii uu jeclaa una muraaqooday ninkii ruwayaduhu matalay laga mabsuudayay suuraankii bulshada ma weeliyay muujay hibadiisa ninkii filimada ka soo muuqday ee wada macaanayay mareegaha bulshada ninkii qabsaday gabi mashaaxayay ninkii masraxyadaha noo jiray maatii ugu dooday
miyi iyo magaalaba ninkii meel kastaba gaadhay jawaan wuxuu la murugoonayaa waa mushkilad weyne waa macaarif ninka ay noqdeen laba mataanoode mabda iyo waa ninkay wada qabeen mowqif keliyaataa waa geeri qof kasta oo maqlaa miyir ku beelaaye waa geeriyo maankiiyo qalbiga mudutay laabtiiye waa geeri malaayiin ka naxay madaxa haystaane waa addoon duca naga mudnaa inaan u miisnaaye balkaduu suuran ugu jiray waa martabad weyne adaan baabacooyinkii marnaa mowla hoos dhigaye adigaa waxaad maagan tahay cidi malaynayne adigaa makhluuqiyo naflaha wada masruufaya adigaa malaga soo dira mowdka dila ruuxa ka mastaafur sooran adduun maanta gebigiiye ku macsuun jannooyinkii rabbow ku martuu yahay marka taasina waxay ahayd maasadii gabaygii meeha ibraahim ismaaciil sooraan ilaahay wadka u nuura daro ma jirtaa waxaa tahay maanta nin magac iyo maamuus ka leh bulshada Soomaaliyeed gabaydiisa ama maasooyinkiisana xoog u gaadhin Soomaalida ma jirtaa cid ku soo qacan qabatay heerka maanta aad taagantay ama ku guriga gelisay kulli suugaantan kala duwanaan tiriyaa waa iyo ilaahay dadka qaar uun siiyo on dadku wada haysan in ku garab istaagto ka gacan qabatana bulshadaada waad arkaysaa anigu markaan bilaabay tirinta maansada waxaan lahaa moogtahay indha adayg iyo ku dhac nin ardaydii iskuulka ugiisa dee la soo hor istaagi karaya gabayga uu tiriyey oo halkaa ka soo bilaabay ayaan ahaa marmarka ka dambaysana way sii kordhaysay uun maansadaada gudbiyo dadku ha gaadhado iigu jirtay miidiya iyo saxaafadda sidee ay uga bixi lahaayeen maansooyinkooda ayaan ku dhiirraday anigoo aada u da'yar tv-ga qarankoo markaa cusub waxaan xasuustaa xaafadaha tifiyada u yaalaana ay iskaba yaryihiin sekada dhanba hal guribo hal tv yaallay moogtahay geed cabdirasaaq cismaan oo maanta agaasimay tv-ga qaranka ka waqtiga wariyaa baan tv-ga qaranka ugu tegey markaasaan ku uri cabdirasaaq oo dee gabay baan tiriyay wadaniyada ee iga duub maalintaa waxaan xasuustaa kursiga aan ku fadhiisinayay stuudiyaha wallahi isaga ay qaadayo i saarayay moogtahay dabadeed markii uu gabaygii iga duubay telefoonada macaana dadka sita ayaa iska yaraaboo ninka telefoonka ugu qaalisan sita wuxuu ninka qoslaya sita iyo tiri tan iyo telefoonada waaweyn maanta haysanaa may jirin cabdirasaaq baa lambarkiisa intuu warqad igu soo qorayba wuxuu igu yidhi khadaro waxaad samaysaa markaad istiraahdaa dadkii imika ay wada fadhiyaan soo garaacaan gabaygaaga soo geliye dee xaafadayda oo guri kaleeta tv yaallo intaan soo dhex fadhiisto ayaan markaan israa imikay isku wada yimaadeen ayaan mid kamid ku oran jiray dee maan telefoon maysta mogtahay intaan lambarkii la soo baxo warqadii war bal ii garaaca lambarkaa markaasaan dibadda ula yara baxaasaan ku dhaha cabdirasaaqow imikay soo wada fadhiistayna soo geli dee tv-gii oo dadkeennii wax weyn kuwa oo dee sekadan hal guri hal tv yaalla moogtahay ninka ka soo baxaana dadka macnaa ka duwan ayuu u sii yeelinayay markaa dadka dee igu dhiiri geliyey anigoo bilow waqtiga anigoo qalbi dahaya iyo indha adayg ah waa gabay baan tiriyey iga duuba cabdirasaaq cismaan baa ka mid ah ilaahay wuxuu igu sameeyey anigoo dee maanta nin weyna oo sida aan u gabayga la yaabay inaan 2017 mar kale aanu kulannay oo gabay jacbiro aan tiriyey ayaan waqtiga la wadaagay ugu war khadar oo daadigu aad u yar baabad gabayo ay dhilmayeen tirinaysay baashi ka waran markaa maraaxil kala duwan oo dee dadkaan xusayeen islaahay waxbay suugaanta kala qabteen oo ay ku dhiiri geliyeen oo cabdirasaaq ka kow yahay allahu naxariistee nimca gabaydo isaantii aboonada ahayd dadka aniga macalinka ay ahaayee waxay baray ka mid ahayd dhalinyarta aan isku xaafadda nahay isku iskuulku nahay aad bay ii garab istaageen markastoona dhaa barnaamij baan qabanayaa
hargeyso barnaamijyada bandhigyada suugaanta ay ku yar yihiin ayaan anigu bilaabay inaan barnaamij suugaanteeda lagu soo bandhigayo qabsado oo dhalinyartaan kulaar igala shaqeeya oo madbacadaha dee daabacadda u tegay oon lahaa boor ii sameeya barnaamij baan qabanayaa hal abuur baan hay suugaan baan tirinayaa dadkaanan ilaaweyn waxaa ka mid ah cabdi yuusufaar sagal jad ninka madaxda kaa garab buu ii ahaa markay suugaantayda noqoto dadka aad waxay la soo qabtay barnaamij kastoona dhaa waan qabanayaa boorarka iyo kaararka iyo wax walba free buu iga dhigay in aad ila shaqeeyey buu dee ninkaasoo kale ii ahaa wuxuu isu ka yaxle macalaa cabdinaasir macalin caydiid ayuu baray ku ninka yara waa hal abuur waa inanka iga yaraa cabdinaasir wuxuu kaaga baxdo la qabo hadaba hees laxankeeda kaaga baahda iyo hadduu bahda inaad fanaan ugu dhibtaba sidoo kale waxaa tahay hal abuur ama abwaan u sameeya fanaaniinta soomaalida heesahooda kala duwan abwaankii fanaankii kuugu horreeyay eed hees u samaysta kumuha heesaha aan sameeyey way tiro badan yihiin qaar soo baxay iyo qaar aan soo bixinba waxaan xasuustaa waqtigii gutaalinkii tvga qaranka barnaamijkii lagu qabanayay heesaan leeyahay oo allah raxmee maxamed miir laxankeeda sameeyey ayaa nin dhalinyaro xamse laylaayo intuu maalin yimid igu heesayso in laba heesoo jiiyey mid ka mid ah intuu la tago u laxmeeyey buu kaga qayb galay gutaalinkii waxay ahayd dee wax ka duwan tartamayaashii ninkaasi de wuxuu la yimid isagoo cod cusub ku tartamaya midho nin abwaanu dhalinyari uu sameeyey ina miir u laxmeeyey allahu naxariistee sitaa uu ku soo baxay heestaasu kale aniga lahaa waxaa jira nagiib cabdiraxmaan wadno kaabe heesa uu qaada baa jirto ladhaa b h d da jacaylka oo 2 sano ka hor soo baxday allah raxmee waxaa laxmeeyey heestaana mustafa omar hees colomboor ma u sameeyey baa jirto xuseen kaafi ninka la ilaa uu qaado oo aan weli soo bixin aad bay u badan yihiin khadaro waxaa jirta maanso la yidhaahdo qara geesi dabadii bal maansadaa iyo qaabka aad u samaysana la wadaag maansadan qari geesi dabad la yidhaahdo sagalay waxay ku dhalatay mujtamaceennii baa qof waliba wuxuu doonayaa moogtahay sida aniga ila muuqatay inuu keligii noolaado inuu keligii wax helo in keligood reerkooda ay wax ahaadaan inaan qabiilkiisa la caayin isagana loo fasaxo inuu qabiilka kala caayin moogtahay waxaad arkaysaa marka qaybaha nolosha waa maanse ka hadlaysa oo xaqiiqtaabada oo dhan walba nolosha kolba dhinac aan ka istaagayo dee sanad walba sanadka kaaga dambeeya waxbaa kuu koraya usaad shalay u gabaysay maanta uma gabaysid marka waxaan isri maansadina waa maansaanigana wax badan oo dee hadday da noqoto iyo hadday way aragnimo noqoto waxaan tiri sanadkii dhammaaday 2020 dayadaaba dheer oo inaan ka gayoonin moogtahay waxay tiri sagalay dad waxaanu wada nahay aan danaynin ruux habayfka aan dadaal gelin dulma nolosha xaasida wadku maalintuu dilo u diyaara dhimashada dardargeliya aaskoo qabriyada diyaariya dad waxaanu wada nahay marka ruux dabiib iyo daaweynta uu rabo daymoon xayaatada duulduul warkiisuna dirqi uu ku gaadho marka uu dabayshado xaqa daayim soo galo geelidiisu damaqdo degelkii iyo magaalada meeshuu ka deganaa diidiyey rugtiisii maanta ayuunba gurigiisa raadinayna moogtahay dad waxaanu wada nahay inay meydka duugaan qaybi diidda goorta duulduulka ciidoo maryahooda daariyo duri ay ka baqayaan dad waxaanu wada nahay xabaalaha dalxiisoo qaarna ay dawaaf iyo damaashaad ku booqdaan dad waxaanu wada nahay marka loo dareeree meyd loo duceeye salaad loo dul joogsado dembi dhaaf ilaahay looga doono mowlaha doqonnimo koox timid baabuurta kaba degin daawanaysa soo daaqadaha ka eegan isagale xabaalaha dee kulley haweenku inta badan ma tagaan inkastoo imika mararka qaar ay dhacday in
dheryaha ay qaadaan oo halkaa lagu qaybiyey ducada ma ogtahay inta badan laakiin si rag ayaa goobjoog oo xaqiiqada halkaa ka jirta anigana marag iga noqonaya qaar baa jira gabadhada iska saaran oo kaba soo degin markay xabaalaha tagaan oo janaasada macala u soo degin ma ogtahay dad waxaanu wadanahay danyaraha miskiinka la dega uu isleeyahay dunya ruuxa haystaa dad waxaanu wadanahay dildilaacshay lacagtii uu lahaa dalkooduna tamaraykan duunka iyo kana jecel dubaaq oo dollarkana ilaashada lacagteena Soomaaliland shilinku dadkeenu qiimo weyn uma le way googoynayaan way jacdidinayaan iyadoo googo'an bay meheradaha iyo dukaamada la dagaalamay dalkeedii bay joogtaa maanta $10 haysto 10 jeer buu jeebada taabanaya waxaad moodaa marka waxaynan lahayn baynu soo yaraanayna moogtay dad waxaanu wadanahay dildilaacshay lacagtii uu lahaa dalkooduna tamaraykan duunka iyo kana jecel dubaaq oo dollarkana ilaashada dad waxaanu wadanahay diintii iyo quraankii daayirtii caruurtii dugsiga ku baran lahayd culimadu dilaaleen dad waxaanu wadanahay kii shalay dayacay ee duubka loo xulay maantana diyaar yahay in la doorto uu rabo inkii shalay waxba qaban waayay ee xaalkiisa ogeyd ayaa maantana sharaxan moogtay dad waxaanu wadanahay hanadkooda dirir iyo kula jira dagaal adag nacsiga damiinkana reernimo ku daajiya dad waxaanu wadanahay marka roob daruuriyo daruuruhu horaan duxiidu rugmanayaan dalagarowgu soo go'o beeraleyda degalkana dila mooralkoodo bariisyada u soo daga kala doorto baastada waa tahay ma sidaas intaas kaga imanno khadar suugaantaadu sin hore u sheegno way badan tahay ugu horeyn bal waxaad nala wadaagtay ereyga suugaan suugaande yani wuxuu kala baxo suugaan ereyga suugaan Soomaalidu hore waxay u taqaantay dhulka duug gale imikana suugaanta la tiriyo ayay isugu soo ururtay oo suugaanyahan baad maqlaysaa ma ogtahay barnaamijka suugaantaad maqlaysaa hebel suugaan buu tiriyey markaa macnaheedu marka hore lahayd iyo imika way kala duwan tahay imika waxaa loo isticmaalayaa dee maansadii la tiriyey gabay iyo gayraar iyo guurow iyo lahayd ayaa suugaan loo adeegsanaya laakiinse markaa hore waxay ahayd magac sheegaya meel barwaaqa iyo duugla waa tahay khadar noo socoto maasada u dambeysa ee barnaamijka inagoo ku jirna guddiga gabagabadii barnaamijka waxaa jirta maaso kale la yidhaahdo hawo caashaq waa gabay iyo waxa la yidhaha hawada caashaq xilmad cursay dhawaan baan tiriyeyo dareen jacayl ayuu ku yimid marka hore sagalay suugaan waa gabay dee anigu tayda qof ahaaneed ka warramaya ma ogtahay bahalkuna ma ogtahay marka lagaaga sheekeeya iyo markuu adiga ku taabto uu kala duwan yahay sheeko unbuu aniga marka hore igu haa laakiinse imika dadka waan la dareemaya macnaa xanuunkii ma ogtahay suugaantaan tiriya marka hore jacaylkaa macnaa heesahan sameeyo waan iska malaawaali jiray laakiinse maanta tii xaqiiqda ahayd ayaa iga soo baxaysa marka gabadhan anigu kalgacayl wahay unbuu ka hadlayaa wuxuu yihi waa hanuun tixdan tirshaa lagu hadoobaye hibada gabay markay taagan tahay haybar lagu sheegto inkastoon han weyn hon qabiil heerka qolo dhaafay hafrimayaan maansada abtigu hodanti weeyaane waa niman horeeyo anaa shaqay horaadkoode waa hiddaha meeshaan ka helay haybad lagu faano waa cirkoo hilaaciyo murtidu unkan higilaynayaa maantana hooyelayda gabay aan higaadiye waa gabay halhays laga dhaxlo oo hibasho reebaye waa gabay humeegyadan dhex galay hireerku muuqdeene waa gabay naxwaha aan ku hilay aad ka helaysaane waa gabay hawada caashaquun igu hulaaqeene waa gabay anigoon hakranin heelka soo dhigaye waa gabay hadraawi iyo salaan aan hareer dhigaye hambasaha codkii weeyiyo eerka hugunkiiye bowdher haddii uu maqluul uxudka haynayne qays baa hoggii uu ku jiray haw ka soo odhane ma u haydiyey sidiina suudaan hugufka ma u diiday
mar haddaan sidii weersamo jacayl timaha kaa hoolin amaba habkii laabsanaa xaris la dhuubnaanin intaad hees samaysiyo haddaad heella curin weydo oon hobolka qaadiyo fanaan habeen ku soo jeedin kalgacayl cabdow kuma haya waa iska hadal une dhallinyartuuna halow iyo macaan way ku hafataaye markii aan haweenkaba dhammaan haatan wada fiirshay hablahaba midii aan xushaan hiil ka filayaaye hiigiiyo qalbigii taan ku hayo hanatay laabtiiye qalbigiiyo ka shiibay hantiday hoy ka dhigataaye harka wadnaha iyadaa gasho huruda maankiiye ma haleelaan dhaayuhu qof kale halacsidaymowde naftan kuba hagaagteen tu kale kuna habsaanteene habeen iyo dharar qoftani way ku hamidaaye suuraddeeda anigoo hurdaan lay hordhigayaaye dhigeedba hannaankii dabciga ugu horraysaaye waa gabadh hargeysiya ku nool herer dhexdeediiye hanka waa midii lagu ladhiyo lama huraankiiye boqol hal oo geyliyo radwaan hamar ma siisteene waa midaan hiigsadeen in badan haybshay keligeede waa ruuxu buqaad oo maryaha uga ku nuurtaaye waa midaan heshiis wadagalniyo waa aad hubaashiiye waa nolosha taan hoo ku iidho kuna habboonayde waa dareen miduu iigu hago waan hoggaansameeye waa hasaawo midaan wada furnayn hadal wadaagnaaye waa midaan himiliya ka rabo hadaf la dhowrtaaye waa midaan huluufiya lahayn hiifba gebigiiye waa midii halbowlaha gashee hilimadaa jeexday waa horseedkii xubbiga iyo hulow midii beertay waa midaan dhaqankii hiddaha kaba habaabayne waa midaan haaraamin waalidoon qabin habaarkoode waa midaan hagoogtiyo gambada kala hadlaynayne dayaxoo huruud soo marsadaa lagu halbeegaaye xidigaha hinaasoo qoftan haynin quruxdeeda waa tahay marka amantaasi nabay ku socotay aad iyo aad waa tahay khadarow suugaanta heer intii lagbasla iska gaadhay kulley dee walaal qofka biniaadankii uu dhashaa uu koraa uu weynaadiyaa kulley maansooyinkan tiriya waa kuwo arrimaha bulshadoon inta badan ka hadla waa qaar aan dadkayga wax ugu sheego ma jiro heer ka sarreeyo oo aan doonayo hibada gaarka uu ilaahay siiyana dadkayga ku anfaco waa tahay ugu horeyn aad baan kaaga mahadnay sida sharafta leh ee barnaamijka nooga ogolaatay waa tahay daawadayaal intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo toddobaad kasta ka daawataan True Cable TV barnaamijka daawadayaal sidoo kale caawa waxaad kala socoteen xarunta hidaha iyo dhaqanka barnaamijka waxay idin soo saartaan aniga Sagal Maxamed Fuxaali dhinaca kamarada waa Mustafa Xasan intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tagnaa fi amaanillah